si looga marmo ku tiirsanaanta culumta maadiga ah ee inta badan ay isku kooban dhalinyarada Soomaalida. Waxa ay wasaaradda waxbarashada Puntland ku soo kordhisay dugsiyada culumta maadiga ah ee deegaanada Puntland bixinta maado la xiriirta farsamooyinka gacanta oo ay ardayda ku baran karaan xirfado u wehliya culumta maadiga ah ee iskuulada ay ka bartaan si beri ka maalin uu shaqo uga dhigto haddii uu ku shaqo seego cilmigii maadiga ahaa ee uu bartay. Waxaana barnaamijkan hadda lagu bilaabay ilaa iyo 5 iskuul oo ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala deegaanada Puntland. Cabdiraxmaan Saciid Axmed waa mid ka mid ah maamulayaasha wasaaradda waxbarashada ay u xil saartay dugsiyada 5 ah ee lagu baranayo xirfadaha gacanta, waxaana uu sharaxaad guud ka bixinayaa ahmiyadda ay u leedahay ardayda in lagu soo kordhiyo maadadan iskuulada Puntland. Sida aad ka wada dhagaysantiin barnaamijkan, dowladda ayaa aad u wada oo ugu horeeya madaxweynaha Dr. Saciid Cabdullaahi Dani iyo wasiirka mudane Cabdullaahi oo wasiirka uu daahfuray bishii hore ee sanadka bishii 7-aad 5 iskuul oo dugsi sare ah oo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Qardho iyo 2 Boosaaso. Marka daafurkii u dameeyay oo mid walba uu meeshiisa ku sameynayay, kan ayaa u dameeya kulli kuwii kale waxay noqdeen kuwa bisha horaanteedii daafureen, hadda waa shaqeeyaanba. Barnaamijkan waxaa muddo lagu waday isagoo kooban oo 6 bilood iyo 9 bilood ah ayuu shaqeyn jiray. Marka kadib markii dheergarad badan oo wasaaraddu ay hoggaaminayso, waxaa loo baahday in la sameeyo waxbarashadii technicalka ahayd. Saad wad ogtihiin, saan horeba ku sheegay, bishii hore ayaa la daahfuray. Markii la daahfuray waxaa jirtay barnaamij 3 maalmood soconayay oo dib u eegid waxbarashada lagu sameynayay, kaasoo ay ka soo qayb galeen aqoonyahan wixii badlaan aada lagu tabayay oo dibad iyo dalba, kaasoo uu lahaa madaxweynuhu uu sameeyay oo wasaaraduna ay aada uga shaqeysay. Wax dhammaantood waxaa la isku raacay, doodii badneed waxaa la isku raacay in la soo celiyo waxbarashadii technicalka ahayd. Tani waxa ay fursad siin doontaa kumanaanka arday ee 5 sano ugu dambeysa ka aflaxaya dugsiyada Puntland, waxaana ay awood u yeelan doonaan ardayda soo socota inay ku shaqeystaan xirfado ku saleysan farsamooyinka kala duwan, waa haddii ay shaqo ku waayaan culumta maadiga ah oo ay bartaan. Si la mid ah kumanaanka arday ee jaamacadaha ka qalinjabiyey ee ku baaga muddeynaya gudaha dalkeenna. Sagal Siman, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.